guud ahaan ummadda islaamka ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegay farxadda maalinta koowaad ee ciida adxa oo maanta ku begneed. Maanta oo ah maalinta tobanaad ee bisha carafa ayaa guud ahaan muslimiinta ay u tahay maalin ay ku ciidaan farxadda. Dadyo aad u fara badan iyo maamulka gobolka Iiraan ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Iiraan ayaa subaxii hore ee saakay isugu soo baxay masjidyada waaweyn ee magaalada Baladweyne si ay u gutaan labada rakacadood ee salaada ciida. Tugashada salaada kadib waxaa mikrofoonka codbaahiyaha S B C xaruntiisa gobolka Iiraan la dhex qaaday bulshadii ku ciideysanayay magaalada Baladweyne ayagoona hambalyo iyo bogaadin isugu diraya hawada. TV-ga S B C waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Magaalada Baladweyne waxaa lagu ciiday maanta si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leenahay ummadda Islaamka dhammaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Weli Ismaacil Cadeer wakiil ku fadhiya magaalada Baladweyne S B C, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, kullu caam wa antum bikhayr. Salaam aleykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Muslimiinta meel walba joogaan ciid wanaagsan, kullu caam wa anta bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciidada kale Ilaahay na gaarsiiyo insha Allah. Masha Allah, dhammaan waxaan salaamaa muslimiinta meel walba joogaan, waxaan salaamaa dhammaan asxaabta, waxaan salaamaa waalidii walaal. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan, khaasatan waxaan hambalyo iyo bogaadin ku saabsan maalinta ciidaan u diraya dhammaan Soomaalida meel kasta oo ay joogaan. Khaasatan waxaan hambalyo aan u dirayaa dhammaan ehelkayga oo jooga dalkii dibadda, sidoo kaleeto waxaan hambalyo aan u dirayaa asxaabtayda iyo qaraabadayda, sidoo kale waxaan hambalyo aan u dirayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Iiraan mudane Cabdulaahi Axmed Zufurow iyo guddoomiyaha degmada Baladweyne Macalin Qalaafo oo iyagana hambalyada la qaybsaday bulshada reer Iiraan. Madaxweynaha nabadaas nagala qayb qaatay in si nabadgelyo ah aan salaadii kusoo tukanana waan ku mahadinaynaa ee ku gacansiiyey ciidamada amniga iyo dadka ku howlan xagga nabadgelyada. Marka aan ka soo gudbo, waxaan rabaa fursadan ciida ee ciidul adxaa inaan kaga faa'iidaysto si guud mujtamaca Soomaaliyeed oo aan idhaahdo waqti badanna wuu nasoo dhaafay, waqti badanna wuu naga lumay maalmaha ama bilaha barakaysan ee shahrul cibaado ah ama yowmul cibaado ah. Waxaan rabaa inaan qulubtiina mariyo, in la is-cafiyo. Ku ciidan ciid wanaagsan aan leenahay. Mar kale waxaan salaan gaar ah siinaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka labaad, marka saddexaad waxaan salaamaynaa dadka reer Iiraan oo muslimiinta ah, reer Baladweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam mahad Ilaahay ka gaarto, Ilaahay na gaarsiiyey ciidaan maanta si nabad ah kaga dukanay magaalada Baladweyne, degmada Baladweyne, caasimada gobolka Iiraan. Si nabad ayaa loogu dukaday maanta. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha S B C xarunta gobolka Iiraan Cismaan Aadan Carays oo ana hambalyo u diray dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Khayr ciid mubaarak meel walba aad joogtaan dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha kala duwan ee S B C, kuwa ku sugan gobollada dalka Soomaaliya, kuwa ku sugan xarunta S B C. Ugu horreeya agaasimaha guud Maxamed Eer Cabdalla, saaxiibkayga Xamza Noone, saaxiibada kale ee warbaahinta S B C ku sugan waa salaamayaa. Ciid mubaarak aleh, kullu caam wa anta bikhayr. Magaalada Baladweyne ayaa maanta waxaa lagu iiday si aad u ballaaran, dadka ayaan u jeedo waxaa laga dheehanayay fad aad u ballaaran. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga S B C, Baladweyne.